Wasiirka hore ee wasaaradaha warfaafinta iyo kalluumeysiga ee xukuumaddii madaxweyne Sinaayo Cabdillaahi Cismaan Jaamac Geeljire ayaa waxa uu arrinaha Soomaaliland wadaheyn ku tilmaamay dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo la filayay inay qabsoobaan horraanta sanadka soo fool ee 2019-ka. Eegis wasiir Geeljire oo marti ku ahaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu ka qaaday wariye Najax Cunaaye oo ka mid ah bahda Saab TV, waxa uu iftiimiyey mas-uuliyadda ay daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliland ku leeyihiin dib u dhacaasi. Waynu caadaysanay, caadaystayaal baa noqonay doorashooyinka dibligooda. Kambeyn kale waanu ku galay, madaxweynuhu ku galay inaan dib doorasho u dhigo. Waanu ku khudbadeeyay markii ugu horreysay xilka la wareegay. Hase yeeshee waa ogtihiino dee wax badan baan gacanta u suurageli karayn inuu keligii madaxweyne ama goosto ama guddi goosto ama baarlamaan goosto dimuqraadi baynu. Laakiin waxaan u arkaa saddexda qoloba baarlamaanka. Waxaan ujeeday xisbiyada mucaaridka weliba xisbiga wadani iyo madaxweynaha iyo commission saddexduba inay midba qalad meel ku leeyihin. Commissionku qalad ma leh, laakiin wax dee ku wanaagsan aan laaba jira. Wadani waxaan u arkaa in markii halkii uu imika lahaa qoladana commissionku waxay naga tagaan oo ku adkaaday inay ka habooneyd inuu iska dhaafo oo xalkan kale dhexdhexaadka ah uu qaato. Inkastoo imika aqbalay, laakiin waqtiga dee lumay baan ka hadlaya. Madaxweynuhuna wuxuu iskaga dhijiyay, dee ma jiraan isaguna wuxuunba ku xidhay madaxweynenimadiin cid ku tiri garanaaya. Ayaan xalaal noqonayn haddii kuwan la yiriyo. Taasi wax jira maya. Madaxweynaha dadkii Ilaahay waa doortay, xisbiyadu way aqbaleen, maxkamadii baaba sharciyeysay. Markaa sharciyan meel aanu xalaal ka noqonayn dee may dhaceen. Haddii labadaasi ay isku dhigeen, commissionka ku dhado sanad baa waaraya iyo iskaga tagaa baaba annaga haddii dee la diidan tagnayba cid kale usoo dirta. Saddexaasi horta way ku wareysan id meesha, laakiin saddexdii midna ma dhicin. Wuxuu maana dhaawac sumcaddeenu baana ku dhaawacmaysa iyo horumarkeenu gaari lahayd. Marka waxaan leeyahay bal imika uun caanadaas dibadeed la qabay sida ugu habboon. Saddexda qolobaha way eegaan qolo dee waabay ka dhammaanaysa waqtigoodu kolley sanad baa u haray commissionka. Laakiin midada daabkeeda dee madaxweynaha iyo baa haya qolada kale xisbiyada ha ku kala kicinaysu soo dhawaadaan leen. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.